وعنه وناك سنة قيرتها وذي نقدها ولي سايد الكيمبا مرور بوها الجوكتان وحان الله إنها وقت قايدين وعن هذا لما أنتين بموقالك اللي قرية عدو البو موقالك اللي قرية سوحان الله سبحانه وتعالى أنك قبرينا ومريه اللي دا إلهين وسعلوا إلهين أولاد دو بركية إنت أولادون كان إلهي أولاد باريها هاسي إنت قردون كان قر وناك سنة مستقبل وناك سنة إباها سيو خوف البو موقالك اللي اكتو قبتو عن الله سبحانه وتعالى أنك قبرينا دنبي قوذي دنبي قوالد كذي بين ورافو إلهينا وكعزوما جنة الفردوس الأعلى وحان لما أنت لأن الله إنها موقالك الله قرية إلهي سبحانه وتعالى أيد حفدي إلهينا مراد كينا سيد دقدقة هيد كوسا لو أمالين جمعي قف والبابا أو كربها يسات إلهي كربها هكذا لقاد أنت حنوصلنا إلهي حنونك هكذا لقاد عافماتها وقبدنا لما أنت نفرج غير قبو إلهي أيدين فرو حاسدك وعلى الله إنها ومن شري حاسد إذا حاسد على الحاسد لا يفلح بإن الله الكريم وحاكودا بيني هوقي قصاره محيا لي حاسدك ومتك قريبا يدونك قبته وسيفني ما يقصوا هل دون حاسدك حاسد وحنقول إن إلهي سبحانه وتعالى أمضها كقبته هوقي بقي قصارنا إلهي كوريدو وحنا يجد دورنا وربحين حساسية أو كوسا بسن مدة سنة كبدا دلكي إنجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو قدوقي هوري مقدشة هانا قدوميه قبل كبنادر أو اللي هلا يحق مهيم أو كوسا بسن خاف كل لوف اللي يدلكي سئي ولبا عدة أجاسنتي قرشها اللي قد لي قدوميه هوري قبل كبنادر هانا دوقي مقدشة إلى هين عريستي جنو هسي عبد الرحمن عمر عثمان يريسو دوقي مقالة مقدشة هانا قدوميه قبل كبنادر عبد الرحمن عمر عثمان يريسو هيا اللي قد لي هولك شرركة الدولدة هوسي حمر حل هالك هسي شرر وقصو حدي قدومياشة دقموين كقبل كبنادر أقاسمياشة قبلك وحانا شركة هسي سيدو كالي قوب جوكا ها مدحظة مامول كقبل كبنادر وقهر ايه قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقة مقدشو عبد الرحمن عمر عثمان يريسو لكن شركة وحا كباقضي وانا شركة هسي ايمانين لبدا قدومي كحيقين اي حق امانك اي اريمها بلشدة وان رادي حق امانك اي سيدو كالي ماليادة وحانا شركة قوب جوكا هيد قدومي كحيقينك دانك اريمها بلشدة اي مامول كقبل كبنادر انك استو دقيقة دا كور اي كباح دي قرحة انتو سندعين هولكا اشرارك اي حرونت الدولد هوسي حمر وحانا قوبتا سي اللي قد لي قدوميه قبل كبنادر اهانا دوقي مقدشو مرحوم عبد الرحمن عمر عثمان يريسو يقار كم دا اقاسمياشي قبل كبنادر وحانا سيدو كلا قرحة كل انتي حمنا كتر سناء قدومياشا دقموينكا قبل كبنادر او قوب جوكا اها قوبتي قرحة او كدعي داد بضان ايا اسويدين ايا واحد دولد صوماليا يوسو بندق واسع ديمكو ادن خابك اوود عي قرحي حرونت الدولد هوسي حمر او مدة سنة كهر دعي ولبا قابك قرحة سي اوفليين دقال يهنذر اقلقاك على الشباب او شاكتين مسوليادة ويررك قرحة يكاد عي حرونت الدولد هوسي حمر افيانك ننك هول قلضة على الشباب شاك عبد العزيز او مصعب اياه شاكتين مسوليادة ويرركاسي وحونا ديدين ويررك وحونا ديدين ويررك وها ويرر اسمي دامين انك استوه شاكتين مسوليادة اللي قد لي دقة مقالة مقدشو اهانا قدوميه قبل كبنادر انجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو يحمنه كلام مسؤولين الدولدة هاي اللي قد لي ويررك اسمي دامين تاها اي كدعى حرونت الدولدة هوسي حمر اي مقالة مقدشو لكن ضد بضان ايا رميسان ان قرح اسوها اما رميسان ابا ان قرح اسوها قرح اي وحكو قاين مسؤولين الدولدة قاركود خافك قرح اللوفو ليا اي ولبا سيدا اللود دمي اي كاميرويك وحبساسا اما لصو حضر نقاق امني اي قبي اهم با كحرنا حرونت قبل كبنادر قار اهان هولكي شرركة او لهم مالين كهر لدمي اي كاميرويك قرصون اي وحدو اي بساسا ضدك اما لصو حضر نقاق يدا ضدك اي سمين ايان وعنا ضدك كودا قان قودهان صومالي اي ولبا دلك دبدي سيكو ابترسادا صومالي اي سويدين ايان واحد دي دين لا صوبان ديغو عدامها خاف كقرحة وود اي ولبا دقاقا قبدا عمولها اما قبدا اندها لا يدي نافضة يدي لا شاقا انا اي سقر حسي خاف كايو صوقا شي حرونتا دولد دو سي حمر جقبونتيا دا اي صومرتا اي ولبا حداسا جقبونتيا دا صومرين عدة صود دي سي اي قاب كاي قدها او صوقا شي اي هولكا يهولك شرركة إلا صوبان ديغا كهر حالك حالات دا سيدة إهاد يوليبا كاميروينك وحا يدوبين لكن حكمه ما إياه هدى الله يلايو كو آدن قابك قرحة وود عي يوليبا عدة قرحة سيفو ديسي إي قابك قرحة لوفولي الدولاد دا قدر أيا كالنت أقوين مسوليات دا ويرك اسمي دا منتا أيا لقود لا يدوقي مقالة دا مقدشي إنجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو قادتي وحانا ورباهنت عالمي إيوليبا إلها حق أمني كشق
inay cadaaday mas'uuliyadda qaraxaasi cidda iska lahayd waxaana arinta qaraxan ay ka dambeysay ama qaraxan in la fuliyo ay ka dambeysay cod sir ah uu baahiyey wargeyska ugu weyn adduunka ama ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn adduunka ee washington post ayaa baahiyey cod laga duubay safiirka qatar u fadhiya soomaaliya iyo weliba ganacsadaha ugu caansan dalka qatar saaxiib dhowna la ah amiirka qatar waxaana labadan mas'uul ay ka sheekaysanayeen qarax ka dhacay magaalada boosaaso kaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab waxaana codkaasi sirta ah ka dhex muuqday ama hadlayay safiirka qatar u fadhiya soomaaliya iyo weliba ninka ganacsadaha ah ee saaxiib kale ah amiirka dalka qatar waxaana new york mararaaya washington post ee baahisay codkaasi sirta ah kaas oo qalqalgeliyey adduunka iyo weliba dadka soomaaliyeed waxaana codkaasi bannaanka uu keenay in qatar ay ka dambeyso qaraxyada iyo weliba dilalka ka dhaca soomaaliya iyadoona dalka qatar lagu tuhmayey in ay dhaqaalo badan ay siiso dagaalyahanada al-shabaab ka hor intuusan fahad yaasiin ku soo biirin dowladda soomaaliya waxaana fahad yaasiin taliyaha hay-adda nabad sugudaiyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa uu ahaa isku xiraha dowladda qatar iyo weliba dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab waxaana la sheegay bil walba lacag dhowr milyan ah inuu u geen jiray dagaalyahanada al-shabaab waxaana lacagtaasi qayb ay ka ahayd lacaga qatar ay ku taageeri jirtay ururka daalibaan ee ka dagaalama afghanistan iyo ururo kaleoo ka dagaalama dalalka islaamka oo al-shabaabna qayb ay ka yihiin laakiin waxaa la sheegay markii codkaasi ay baahiyeen codkaasi ay baahiyeen warbaahinta maraykanka ayaa waxaa arrintaasi ceeb iyo fadeexad ay ku noqotay dalka qatar waxaana la go'aansaday in arrintaasi la tirtiro codka ay baahisay ama codka ay baahiyeen warbaahinta maraykanka gaar ahaan wargeyska weyn ee loo yaqaan washington post waxay ku sheegayeen safiirka soomaaliya u fadhiya qatar iyo weliba ganacsadaha dalka qatar ay iskugu sheegayeen war ku aadan weerar ka dhacay magaalada boosaaso oo ganacsadaha uu sheegayay in hool xoog ayaka taabacsan ay fuliyeen weerar qaraxa taasoo ku aadan in la qalqalgeliyo shirkadda imaaraadka laga leeyahay ee ka shaqaysa magaalada boosaaso howlgalkaasna sidii lagu talagalay inuu u dhacay ayuu sheegayay ganacsadaha uuna ku wargelinayay safiirka qatar u fadhiya soomaaliya dabadeed waxaa dalka qatar iyo weliba sirdoonka qatar saraakiil ka socoto soo gaaray magaalada muqdisho ay la kulmeen wakiilkooda soomaaliya fahad yaasiin waxayna u sheegeen in arrintan ay tahay ceeb weyn islamarkaana la doonayo in fadeexaddan la tirtiro fahad yaasiin ayaa wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre iyo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuuna soo jeediyey arrinta ku aadan in la tirtiro ceebtan soo wajahda dowladda qatar waxaana fahad yaasiin uu sheegay in sirdoonka qatar iyo weliba saraakiisha qatar ay isku afgarteen in la fuliyo howlgal lagu dilayo injineer iriis oo duqii muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka banaadir si loo tirtiro ceebta soo wajahday qatar waxaana arrintan ka hor yimid ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre oo sheegay in yariiso uu yahay shaqsi daacad ah isla markaana sistamka uu ula shaqeeya qaab daacad ah taas beddelkeedana la sameeyey in ku-xigeenadiisa qaar ka mid ah la dilo madaxweyne farmaajo ayaa wuxuu sheegay in ku-xigeenada qaarkood ay ka soo qayb qaateen gaambeenkii ololaha doorashada aynay yihiin shaqsiyaad daacad ah eesan mudneenna waqtigan in la dilo laakiin go'aankii fahad yaasiin taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ayaa la qaatay sida wararka ay xaqiijiyeen waxaana sidoo kale la sheegay in dabadeed lagu dhaqaaqay howlgalkaasi waxaana howlgalka lagu soo beegay maalin xarunta dowladda hoose uu booqanayay xogayaha wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobe waxaana go'aan lagu qaatay markii la dhameeyay sawirada kadib in xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir ahaana gacanyarihii ra-iisul wasaare xasan cali kayre uu gudbiyo qofka isku qarxiyay xarunta dowladda hoose iyadoona ka hor gudoomiyey ku-xigeenka amniga iyo kan maaliyadda ay iska kaashadeen diyaarinta ama ku diyaarinta waxyaabaha qarxa hoolka qofka isqarxiyey ee lagu dilay injineer iriiso uu howlgalka uu ka fuliyey waxaana la sheegay in gaariga xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir lagu soo qaaday qofka isku qarxiyey hoolka dowladda hoose ee xamar ka horna qaraxa halkaasi ay ku diyaariyeen guddoomiye ku-xigeenka xagga amniga iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xagga maaliyadda ee maamulka gobolka banaadir labadoodana loo xil saaray diyaarinta waxyaabaha qarxa iyo weliba gebi ahaanba daminta kaamirooyinka hoolka ku xiran iyo weliba kuwa ka shaqeeya gudaha maamulka gobolka banaadir si loo tirtiro raadka ku aadan in howlgalkan isqarxinta ah ay fuliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya qaabkaas ayaa lagu fuliyey howlgalkii lagu dilay injineer yariiso ujeedka ugu weyn ee laga lahaana waxay tahay in dowladda qatar ay qaado dhaawaca dadka ku dhaawacma howlkaasi qaraxa uu ka dhacay si loo tuso bulshada soomaaliyeed in qatar ay tahay walaalaha soomaaliya isla markaana lagaga tirtiro ceebta iyo fadeexadda ay baahiyeen warbaahinta maraykanka qaarkood oo ku aadan qatar inay ku lug leedahay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca gudaha soomaaliya qaab
kaas ayaa lagu dilay injineer Yuris oo duqey Muqdisho waana mid ilaa hadda dawladda Soomaaliya ay u aamusan tahay inay kaga hadli laadahay qaabka qaraxa uu u dhacay waxana dad badan oo Soomaaliyeed wali ay isweydiinayaan waxa diiday in la soo bandhigo dhaqdhaqaaqa kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa xarunta dawladda hoose xamar iyo waliba cadeymo ku filan oo ku aadan Soomaalida oo sugeysa cadeymo ku filan qofka isqarxisay inay ahayd gabadhii xagga dadka baahida ku matalaysay maamulka gobolka Banaadir taas oo dad badan ay aaminsan yihiin in laga been sheegay hadda wixii arrimahan ku soo kordhay xogtan hadda soo baxday waxaad kala socon doontaan barnaamijyada iyo muuqaalada kale aan soo gudbin doonno hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo dhammaantiinba ilaahay aadin xifdi ilaahay umuraha la idina sahlo allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla fajcal umurana umur lmuslimiina kulaha sahla ilaahay oo dhammaanteenba dembigeeni dembiga waalidkan ilaah u dhaaf ilaahay oo dhammaanteenba waxaan kaa maangalanaa cuduraadka adduunka wareeriya oo ugu horeeya coronavirus iyo waxa la midka ah ilaah adaan kaa maangalanaa ilaahu naga xijaab ilaahay oo dhammaanteenba owlaadda inoo barakay oo ilaah inta owlaadoonka ilaah owlaad baari asi ilaahay oo dhammaanteenba owlaadda inoo xifdi ilaahay oo dhammaanteenba umuraha leenaha ilaah inoo sahal ilaahay oo ummadda soomaaliyeed miday oo ummadda soomaaliyeed ilaah quluubtooda isku keen ilaahay oo ummadda soomaaliyeed yaa allah ilaah ummadda soomaaliyeed ilaah quluubtooda isku keen ilaah dowlad caadila ummadda soomaaliyeed si oo qaranimada soomaaliya ilaah dib ugu istaaja cagaheeda ilaahay oo kuwa fidnaadka ka dhexwada soomaaliya ilaah ka qabo ilaahay oo kuwa ummadda soomaaliyeed beenta u sheegaya hada ku hayo yaa allah waa maalin jimca ilaah kuwaas ummadda ka qaba yaa allah ilaahay waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa oon ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada ilaah dhammaanteenba inoo gargaar oo inoo kaalmay ilaahay qof walba oo soomaali ah oo muslima muraad ku leeyahay ilaah muraad ku leeyahay ilaah u sahal ilaah muraad ku leeyahay ilaah u sahal ilaah muraad ku leeyahay ilaah u sahal allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura lmuslimiina kulaha sahla wa sala allahuma